بسم الله الرحمن الرحيم. سلام كدب آدي أدبر بغادرين يا وكالة بيها يا برعو وربيحين تيني وانا الدعوضي شقاو عن أوفر سواء قبطين إلهي وحن كرتيني إلى حرمر كاسي ودان وسي كردسان لما هو بغادرين يا مدحدين إيا شقاريه نبا تذكرين أنت وضويت كم هات شاكتين آن قرشياشة إذن يا الله أما الصولر أما عيرل لكرديو يكيد بنا وحول ونهكسن وحد سيبا شرين غطان مقالة قول الله هو إنه بيكو في الحيثة وذيك عرقاب مدرك إنت كالوه رادنت مقالة يتكرين وذيك هو درامية لحنا كيلو بتربا قار رقص ورامية كوه كالوه يسيدور كيانو دي عرش يرقاب بويدو عرامينية مركز التاسين هو النصيب إلى بيها صفة عنو استعماشان مستقبل كودة إلى لسان سيدا الله ينتر مامي وحيري ديني الله وحيلاتها بيحي عنو فالكانو تشاق واحم بريد دعاون هذا الكلام وفرة دعا دعا انتي شيخ الله انو أقبرو تدكي تدكي والله انو بركيو وحيري ترى الله ونحرستو إلا قنا إلهي طريق حقها إفقي آخر واحي انو وفتيو شغورا سمان دير الجينية وايين دعايرنا الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وغورين مدحوينها جمهوريه سومنلان يوفتي قبلارن وهوغامينيو وحن كسو دوينيه وكالاد بيها برعوه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان مدن مدحوينه هلكن ان تاغنahay وكالاد بيها برعوه وميشا قران كو ادغتي دينا عبيها ان شقالها كو موقدا اي اوو بلاارن غوبلكا ايا كشقيا ordan 400 oo shaqaala waxayna leedahay 22 ceel oo dadka biyaha laga siiyo oo 4 koone magaaladaba ay rushaashad ku meedhaan. Een mudane madaxweyne wakaaladu waxay dabooshay baahidii degmada ka jirtay ee biyaha, een xaafad walbana biyo joogta ayay helaan. Een mudane madaxweyne boorarka ka dambeeya waxa weeye wax qabadkii sanadka aanu qabanay oo ah saddex ceel oo ceelasha dhaadheer oo la qoday 22kii ceel saddex ka mid ah sanadka maan qodnay wakaaladana qoday oo qarashkeeda ku bixisay maadaama ceelashii hore hay'adaha internationalka naga bixi jireen iyo miisaanada qaranka dhaqaalihii ka soo baxay wakaaladda ayaan ururinay oo saddexda ceel sanadkan ku qodnay. Waxaan kaloo soo iibsanay gaadiid badan, waxaan kaloo soo iibsanay mashiino, waxaan soo iibsanay 20 kilometer oo beeba oo beebka waaweyna aan hore loo dhigin 6 iyo 8 iyo 4 oo aan dadka xaafadii biyaha gaari jirin aan gaarsiinay bulshada biyaha. IDB-yada oo kale waxaan gaarsiinay biyo ku filan, sidoo kalena bilaash baan ku siinay biyaha maadaama dad jilacsan yihiin oo ay iska bixi karin. Annaka ugu deeqnay inaan bilaash ku siino ku waraabino waa mas'uuliyad annakana saaran. Mudane madaxweyne waxa kaloo aanu kofeernay hay'adaha dowladda oo kale masaajidada goobada cibaadada oo dhan dhammaystiran oo 202 masaajida biyahaanu siinay oo gaarsiinay. Sidoo kale mudane madaxweyne waxaan kaaga mahadcelinaynaa booqashada noogu timid annagoo shaqada iyo qaranka u haynay ku sugan. Mudane madaxweyne waxaan doonaynaa saaka inaad noo dhagax dhigtid 7 ceel oo soolara oo laga bixinayo miisaanada qaranka haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane madaxweyne caqabadaha na haysta waxaa ka mid ah in biyaha burco ay lahayn kayd biyood, sidoo kale guryuhuna kayd biyood ma laha, annakuna kayd biyood ma lihi. Waxaan ku wadnay in beebku iyo ceelka marka la istaaro iyo qasabadu isku xigto. Sidaa awgeed 24 hours ceelashu way shidan yihiin, way istaaran yihiin. Shidaalkii maanta halku marayo dunida ka maraya waynu ognahay. Kayd la'aan baa na haysa. Waxaan doonaynaa mudane madaxweyne inaad kaydka noogu darti miisaanada qaranka maadaama burco berigii hore lalahaa biyay leedahay oo ku filan warhun way leedahay, laakiin wax horumarina oo kayd biyoodoo laga qabto ma jirto. Gobollada kale laga horeysiinayo lalahaa meelaha biyaha lahaa la gaarsiiyo. Maanta dalka inta badan waa soo gaadhay, biyo fiican bay leedahay. Markaa waxaan rajaynaynaa oo kaa codsanaynaa inaad miisaanada qaranka noogu dartid kayd biyood. Mudane madaxweyne caqabadaha kalena haysta waxaa ka mid ah fuelka iyo spare batika mashiinada maadaama 24 hours baxayaan
شغالهيبا كلا دوينا وحا شرف وين دمان تيني نوا إن مدحوينا قران كاييوف تي بلاران وحو قامنا يا إذن كسوا بوغدين حارون تي إذن كو شقديني يا هاوشي قران كاو هايسين قبل كاو هايسين مغالات برعا هايسين إذن كو قودة جره بركا سيداب ماري وشيغي مدحويني لكن ووكالة دي برعا قريها يسيسو بيها مغالات برعا وحي كودو ينسو دون كونو قري waa wakaaladaha ugu ballaaran ee dalka ka jira marka shaqaalaha ka shaqeeyana waa inta maari uu sheegay waa 400 waa xarun shaqo abuur oo aad u culus waa xarun adeeg dadweyne waa xarun halbowlihii biyaha magaalo 500,000 qof ay ku nooshahay biyaha siisa marka waxaynu maanta joognaa madaxweyne meeshii adeega dadweynaha meeshii meelihii ugu muhiimsanaa meel ka mid ah shaqaalaha halkan jooga ee hablaha iyo namada iyo farsamayaqaanada iyo maamulka walihii waxay shaqada galaan 6:00 subaxnimo qaarkood 4:20 saacadood bay shaqeeyaan subaxii aad madaxweyne halkan imanaysay habeenimadeedii aniga iyo maareeyahooda socono labadii iyo barkii habeenimo baabuur baa naga hortimay halka centerka magaalada maariyaha ayuu wuxuu heegan bay ku jiraan oo magaalada xayeegeen meel qasabada jabtay meel dhibaato soo gaadhay marka waa RRU kale madaxweyne oo xag marka waa runtii aad iyo aad iyo aad ba madaxweynaha iyo dawladdu bay ku faanayaan shaqada qaranka waa haysan ma aha oo qoreyna shaqo hesheen laakiin waxa ku hanweynataan oo ku faantaan in dadkiini iyo dalkiini iyo magaaladiina ay u adeegaysaan niyadana waxa ku qabataan sheekhiin way la joogay ina iimaanan wax tisaaman ina ajar iyo khayrna ka feeshaan xagga Ilaahay marka waxa qabanaysaan ba waxay idin noqonayaan xasanaad iyo ajar inta madaxweynaha waxaan ku darayaa sidii aad ugu amartay miisaaniyadda waxaan ugu darnay meel kayda oo magaalada biyo burca yeelato mushkiladu sidoo waxa weeyaan oo ku baahan yahay in sarfay culus la qaado berigii hore magaalada biyeed waxay ka imin jireen 5 ceelo halkan jaamacadda ka yarsheeya oo galbeedka ku beegan jaamacadda burcaal xarunteeda laakiin imika 22 ka ceelo waxay ka yimaadeen 4 jahaba bari koonfur galbeed jaha kasto aan ka imin majir markaas halka hawsha ugu cuslaanaysa waxay noqonaysaa kaydka sarfaygiisa halka laga qaaday waxaan la isugu keenayo taasoo kale waa hawl wakaaladda iyo wasaaradda u taala iyo farsamayaqaanadooda laakiin taas horta ku bishaareysta waa madaxweynuhu waydiin amray in kayd wax ka mid ah miisaaniyadda la ku daro mushkiladda shidaalka ee dunida aad iyo aad ugu qaali garowdayna sanadkan 7 ceelo ka mid ah ceelasha ayaa solar energy oo cadceedda laga faa'iideysan doonaa shaqadina imika way socotaa waana kulli ilaa bisha 2 bilood soo socda way dhamaanaysaa taasuna waa faa'iido kale oo idin soo korodhay dayla dhaan baan laakiin idiin sheegaya maamulkii gobolka iyo maamulkii degmaduna uu joogaa dib looma kala maqna waxaa la yidhaa magaalada burco waa magaalo biyaha underground waterka hodan ku ah biyaha dhulka hoostiisa waa dhab biyahaasu waxay ku jiraan iminka qiiroqiiro inay xumaadaan oo ama qaraaraadaan ama yaraadaan ama guraan bay khatar ugu jiraan sababtu waa maxay biyahan waxay ku yimaadeen marka hore buurahan biyo dhaca ka yimaada iyo togan tog ciid buu lahaa wuxuu dhulka ka sarreeyaa in badan buu ciidda ka keeno buuraha ciidda badan ee uu leeyahay waxay qabataa biyaha biyahaas kumanaan iyo kumanaan sanadood bay ciidda biyaha qabanaysay hoos u dhacayeen dabadna dhulka hoostiisay galeen kuma milyan sanadood bay hoos u geleyeen laakiin isticmaalkiina uu ku batay ceelashina uu ku batay laakiin inta isticmaalkii ceelashku batay maaha dhiiladu
dhilada waxa weeyaan ilaa iyo halka magaalada laga soo galo ilaa iyo halka yurub ku dhaw laga baxo isku raga ciid ka guraysa ciidii dusha markii la dhameeyay waxa loo galay gari adag waan biya qabanayna gari diba xitaa gurayaan imanka oo ay guriga uga dhigayaan basement dabadeedna iyo waxa dhig lagu shubaa hoos u dhaadhici maayaan haday sidaa ku sii socoto waxa loo baahan yahay khatartii xaalay laga hadlayay ee dhawx dhibaatoodu keenana waa kamid oo dhawxina hoos buu qudmayaa biyihii hoos u gelayayna way gurayaan looma baahna iska roga dambe oo ciidda ka gurta meesha la yidhaahdo toga ciiddaa laga gurayaa biyihii magaalada way xaalufinaysaa meelo fogfog oo aada uga fog xagga biyadhaca ah oo durugsan oo ilaa 20 kilomitir u jirta inay ka soo qaataan ciidda weeye laakiin magaalada hareeraheeda iyo dhawxa dhexdiisa ay fadaadeeyeen ee maalintii ula 200 iyo 300 iska rogo ciidda ka qaadayaan in magaalada lagu dhisayaa arrintaasu ma soconayso wasaarad ahaan go-aan baanu ka soo saarnay madaxweyne wasaaradda daakhiliga iyo ciidamada amnigana waanu la kaashanaynaa waa la qabqabanayaa waxaa loo raafayaa sidii dadka loo raafi jiray isku rogoyinka waxaasoo kala sameeya waayo magaalada biyaheedii iyo mustaqbalkeedii oo dhan bay baabi'inaysaa idinkuna sidaasaa ula soconaysaan haddii alla ka dhigo bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين مركو هراء إله بام هدل كبعدي وحين واندين مهدنا قينا سيدة ونكسن قبل يدق مدى يوكالد دمانتين أسود ويسين مدحوينا قرنكا يوفدقا لصعودة وزيركا يو sidooyaashi halkan iyo maaratay ay uga warbixiyeen biyaha biyuhu waa noloshii wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin baa ilaahay marka wax kastoo nool ee ilaahay biyo ayuu maaratay ka sameeyey oo ka abuuray innagana ku dhaho biyuhu markay sidaa yihiin markay dee wasaaradu isu faanaan dee waxaa la yidhaahdaa qolada biyuhu waxay yidhaahdaan naftii baanu haynaa gacanta ku haynaa anna waxaan idinku darayaa dee dahaaradiiba haysaan ila nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam adahaaratu shadru liimaan adahuuru shadru liimaan waa iimaanka waa kala badh badhkii kalena inta kale isugu tegaysa markaa biyaha axkaam gaara bay leedahay hadday dahaaradeeda tahay waa inaad taqaaniin wacigeedii leedihiin caafimaadkii biyaha waa inaa ilaalisaan dahaaradii waa inaa ilaalisaan weligeedna dee lagu jiri maayo ceel dawlis ah ama biyo laga doonto ee siyaasadda qaranku iminka waxa weeye biyaha roobka in la qabsado oo aynu qabanno oo halkaynu ceelasha ka qodayno labada waxa ka horeysa inaynu dhaamam samaysano aynu biyaha ku qabsanayno magaalooyinkana iminka dowladaha iminka ugu horeeya ee tuunisiya iyo israa'iil baa layaaba ugu horeysa xagga biyo qabashada oo dhibicda roobka wax laala wixii sabada ka yimaada dhammaan way qabtaan wakaaladda biyaha looga fadhiyaa inay keento siyaasadii biyaha lagu qabsan lahaa ee dadkeenna wacyiga kor loogu qaadi lahaa taasaa laydinka doonayaa sidan aa u shaqaynaysaana waa si wanaagsan wax weyn baana wasaarad wakaaladdu soo kordhisay waxaan rajaynayaa in aad wasiirkaa sheegaye dee niyadda gelisaan adeegaa bixinaysaan ee aada dadkiina gaadhsiinaysaan biyihii inaad ajar ilaahay kaga doontaan oo aad dadkii u ilaalisaan biyihii oo dadkeenna aada bartaan inay biyaha ilaashadaan waa ii yimaadeen maareeyaha iyo kulligood waxay ku yimaadeen wasaaradda iyagoo igala hadlay masaajidda biyaha ay isticmaalayaan waanan ka wada hadalay waxaana aanu ka wacyigelinaynaa isticmaalka biyaha dadku inay israafka iska ilaaliyaan inay ku talax tagaan isticmaalkooda oo qadarkii loo baahnaa ay isticmaalaan waana saa shareecaduna amrayso xataa haddaad webi dul taagantahay baa layidhi israafka iska ilaali iyo inaad waxaagii aada qubaaqasto oo aad ku talax tagto ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu shaqaalo weynaha wasaaradda ilaahay ka dhigo kuwii guta risaaladii ay xambaarsanaayeen ee ummadda u hayeen iyo adeegii
aan roob abaarta in haysana ilaahay inaga soo jabiyo subhanahu wa ta'ala de ilaahay baba de yiri maartay aan bal ka warba hadii biyo ay noqdaan qowran kuwa gura oo waxa weeyaan de dawra faman yaatiikum bimaa'in ma'in ya biyo idin keenaya il burqaraysa oo macaan yaydin siinaya marka ilaahay wuxuu dhahay antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun baydika daruura ka soo dejiya anaga keenay ilaahay baa inoo keenay subxaanahu wa ta'aala isaga inuu namarti uga nahay marka taana dee waa inaynu ku alla barinaayo ilaahay barinaayo ilaahay inuu inoo soo kordhiyo dad iyo dunyaba biyaha inuu ku xidhannahay ilaahay waxaan ka baranay inuu abaarta inaga jabiyo dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna allah ha dhaafo xizi iyo sharafna ilaahay hayna siiyo dowladnimadan allah inoo adkeeyo ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala wixii dhibaataysan dhibta allah ka qaado wixii xanuunsanaya allah caafiyo maqareheenna allah soo caymiyo rabbana atina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana qina cadaaba annaar wa sala allahu cala nabiyina maxamed